munaasabadan sida weyn loo soo abaabulay waxa lagu xusay sanad guradii lixaad ee ka soo wareegtay aasaaska hay'adda horumarinta wadooyinka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda magaceeda loo soo gaabiyo waxaana munaasabadan ku lifaaqneed munaasabad xilkay kula wareegayeen maamulka cusub oo hay'adan Azarda dhawaan loo magacaabay waxaana munaasabadan ka soo qayb galay qaar kamid ah mas'uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol salaadiin uqaal iyo ugaaska beelaha dega goboladan Awdal Salal iyo Gabilay ugaas Cabdirashiid ugaas Rooble ugaas doodi waxaana munaasabadan ugu horeen ka hadlay gudoomiyaha cusub ee hay'adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal Cabdilaahi Xaaji Ciise wuxuuna ka waramay heerarkii kala duwan oo soo martay hay'adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda shay kasta waxay u baahan yihiin digtiri markaan maskaxdayda ka shaqaysiiyay eega hawsha hadda inoo kale ah dariiqa boorno ka bilaabma dariiqa hadda jidka looga baxayo ee isku xidhay ilaa iyo loo yacdo waxa u baahan tahay dig cusub markaan fikiray waxaan go'aansaday inaan walaalahay xaasiliisay iyo bilaash inaan maaragta hawshaasi doorkaasi in iyagu ciyaaraan riyadaasina in iyagu inoo rumeeyaan maanta khaasatan anigoo saaxiibkay bilaash magacaabistayadoo mid ku timiday saaxiibaday oo yani tartan mid loo galan maaha oo mid saaxiibadayo ay yani hadiyaduna oo waa maanta adigu adaan kugu daacayay kolley allah nagu asto waxaan ballan qaadaynaa inaan dadaalno insha allahu tacaala sidii saaxiibka iyaba u dadaalay inaan intiisii waxaan ku dari karno ku darno waxaan kaloo ballan qaadaynaa inaan ilaalino xeerka ummaddu hadday xeerka ilaaliso bal dhibaato ma timaado himiladii Azarda labay ahayd marka hore mid gaaban iyo mid dheer ayay ahayd midka gaaban waxay ahayd bila boorama ayay ahayd waxaan u qaadanay taa si aan tijaabo ahaan ayaan u qaadanay marka insha allah tacaala haddii ilaahay uu nagu guuleeyey waxayna nagu soo dhawaatay si khayr leh intayna ka hadlayna xukuumadda ayaan daba joogaynaa kusimaha gudoomiyaha gobolkan ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolkan mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo maayarka magaaladan Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo iyaguna munaasabadan ka hadlay ayaa waxay ugu mahadceliyeen mas'uuliyiinta hay'adda dhismaha jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee Azarda horumarka dhanka jidadka oo ay ka hirgeliyeen gobolkan muddadii 6 sano ah oo ay shaqaynayeen waxaan aaminsanahay wadada soo bixi karaa hawsha loo ilmaaday ninna mushaar ku qaadan maayo waxa weeye waa arrin loo qabanayo gobolka waa arrin u dan ah waa xil culus oo la saaray runtii maantii ururka Azarda wax badan buu gobolka u qabtay markaynu gobolka Awdal eegno waxa weeyaan gobolka horumarka haddaynu isdhalinayno gobol ahaan waxaanu nahay gobolka bilaaba horumarka ugaaska beelaha dega gobolada Awdal Salal iyo Gabilay ugaas Cabdirashiid ugaas Rooble ugaas doodi oo isaguna gabagabadii munaasabadan loogu dabaaldegay sanad guuradii lixaad ee ka soo wareegtay aasaaska hay'adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda ka hadlay ayaa waxa uu ugu mahadceliyay maamulka iyo xubnaha hay'addaasi guushay ka gaareen sidii gobolkan uu u heli lahaa wadooyin laami ah oo la jaan qaada wadooyinka kale ee Soomaaliland ku yaala wuxuuna ka duceeyay madashan Azarda waa hay'adda maaragtay waxqabadkeedii la akhriyo oo la taaban karo jidkaas ilaa boorama markaad maraysid ayaad taas garanaysaa sidee ahaan jirtay iyo sida maanta uu yahay hadda maanta midnimadeennii koow waan bilownay wixii waxqabadana sidaasaan ugu wadaynaa haddii ilaahay idhaa allah inu barakayno ilaahay jidadkana allah inoo badiyo ilaahay caafimaad hayna wada siiyo ilaahay intii kasoo waday iyo intii kasoo qayb qaadatayna ajar badan oo xasanaad allah ka wada siiyo si kastaba hay'adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal muddadii 6 sano ahayd oo jirtay waxay ku guuleysatay inay wadooyin casri ah oo laami ay ka hirgeliso gobolkan gaar ahaan wadada isku xidha magaalooyinka Boorama iyo Dila taasoo inteeda badan ay ka dhigtay wada laami ah isla markaana ilaa xilligan ay wado howlaha la xiriira horumarinta wadooyinka goboladan Awdal iyo Salal Cabdi Fataax Axmed Hadwanaag News magaalada Boorama.